gudoomi yaa guddida kambiinka ee gobolka laygabeyle gudoomi yaha xisbiga kulmiye ee isla gobolka laygabeyle mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ee gobolka laygabeyle ayaa waxa ay munaasibad soo dhoweyna u qabteen gudoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee degmadaasi taqwa jaale iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka tirsanaa xisbigaasi mucaaradka ah ee waddani waxaana munaasibaddani soo dhoweynta ahayd ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee degmada taqwa jaale xubna ka tirsan quba joogta gobolka ee xisbiga kulmiye ganacsato waayeel waxgarad aqoon-yahan waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ka mid ahaa hadalladoodii magaca xisbiga gobolka laygabeyle kooxahoodii tiimka ugu soo dhawaada xisbigii aad ka dhexdiisa ka tarin lahaydeen xisbigii sinaanta xisbiga aad ka ahaydeen maanta isaan culus oo nagu soo biiray ku soo dhawaadaa bixiyaha marnaa ka jabay iyo boqonka taagiisa galabtii uu ibrelaa bahalkii cawlaaye raggii buurta dheer igada baxay beerka koogsoon musabiixi cabdi geer kasta oo dalka ku yaalla wuxuu u hoos fadhiistay nabadgelyo siduu uga dhalin lahaa inaynila tartanto waxa uu ka mid yahay mujaahidiintii dalka ku soo haygatay ee musabiixi hormuudka u ahaa oo jeclaa sida maanta aan nahay ay ka mid yihiin aamine jacow jaamac muumin sida ismaaciiliyo oo kale wuxuu maamayay dadku way maqlayeen odaygeedii aaniirtimacad uuma kuwaad maqlayseen meel la joogi karo dadka meeshaas meesha ay joogaan qofba meelile oo waddankiisa u danaynaya ama ka tartamayaa ma joogi karo aaga bilaabo aniga iyo taageerayaashaydiba waxaan ku soo birnay xisbiga kulmiya gartay isla qaatay in maanta taageero ay siiyaan xisbiga talada haya ee kulmiye kala imaadaan xisbigii mucaaradka ahaa ee ay horu togin war waxa weeye iska nasayn ogaan waxaad ka warqantaan inay iminka joojiyeen ee muxuu ahaayay maalintiisu soo baxyooda sababta ay u joojiyeen maad garanaysaa waxa weeye wacdarihii uu dhigay xisbiga kulmiye maalmihii aysu soo baxa lahaayeen ayuu ka qaaday niyojab waxaan yeeman doonaa sidaydoo kale xildhibaanadii aad doorateen eed codka siiseen waxay odhan doonaan aan ahayn kii aad ku doorateen isaga iyo xubnaha uu hogaaminayo ee soo tijaabiyeen waa tijaabee bal tijaabada ay soo tijaabiyeen ay ogaadeen inay tahay meel maqan ee caawa ku soo digadoogtay ku soo noqday xisbigoodii kulmiye waxaynu ku soo dhawaynaynaa gacmo furan waxaanu leenahay xisbiga kulmiye caawa qofka soo gala iyo qofka intuu jirayba ku jiray waa xisbiga la kala lahay xisbigiinni waa yicidiini kama xigto waa qaar qaro u ahaydeen waa qaar usoo dagaalanteen waa qaar u mujaahideen caawana isagun baad u timaadeen musena garabkiisa adiyeen iyo baalashiisa reebo jaalo mahad badan baa loo hayaa aad kusoo dhaweynaa waxaa leeha mujaahidiin kusoo dhawo xisbiga xisbigu waa xisbigaagii madashu waa madashaadii adigiyo taageerayaashuba meelle maydaan tegin waxay ku kala duwan yihiin waa hogaanka ay leeyihiin waxay ku kala duwan yihiin waa waxqabadkii dadka tuseen waxaa kale ku kala duwan yihiin aragtida mustaqbalka ee waddanka ku xukumayaan xisbiga kulmiye intaa wuxuu dheer yahay axsaabta mucaaradka labada xisbiga mucaaradka ee kale waxay cilmi maxamed jaamac fogan aragga xorta star tv magaalada togwa jaale